waxaan ka tacsiyeynayaa guud ahaan dadkii ku dhintay. Aniga sagaraal si gaaru ii taabanaya. Waxa watan idiin maamaheen idhi geeri waxay ku fiican tahay ay Soomaalidu odhan jirtay, qof aanad garanayn iyo geel jiray. Marka galaal si gaara aanu garanayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dhimatay oo dhan jannadii Firdowse inuu ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeedna dhammaan dadkaa dhintay samir iyo iimaan ka siiyo, inta dhaawacaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad degdega u keeno. Inna lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Soomaalidu waxay odhan jirtay geeri geel jire iyo qof aanad aqoon bay ku fiicantahay. Maanta waxaan maqlay saak, waxaa dagaal argagixiso ama dad aan naxariis lahayni ay ka rideen hoteel la yidhaaho Afrik. Hoteelkaas waxaa ku jiray oo dadkii ku dhintay ka mid ahaa Jeneraal Galaal. Jeneraal Galaal wuxuu ahaa qof aan si gaara isu naqaano, un si gaara u qiimeynayo wadaniyadiisa. Aan xogogaal u noqday taariikh ahaan goobjoog u noqday. Wuxuu ahaa jeneraalkii aanu isku barannay dagaalkii 77. Jeneraalad aan ku bartay ayuu ka mid ahaa. Laba jeneraal oo Soomaaliyiina si gaar ah ayay iigu qiimeysan yihiin, ummadda Soomaaliyeedna ugu qiimeysan yihiin oo dagaalka aan ku bartay 77. Wuxuu ka mid ahaa laba jeneraal oon si gaar ah u xusaayo. Wuxuu ahaa jeneraalkii xoreeyey laga bilaabo magaalo la yidhaaha Shiniile ilaa Dawanle oo xuduudda Jabuuti ku taal, oo qiyaasii ah dhul 600 kiilomitir ah. Wuxuu ahaa jeneraalkii xoreeyey. Waxaan ugu tegey meel la yidhaaho Harmukaale oo dir dhabe shan xoogaa u jirta, oo wuxuu ahaa ciidanka markaa dir dhabe ka dagaalamaya ayuu madax ka ahaa, oo ahaa ciidankii xoreeyey dhulka intaa leegan idiin sheegay. Jeneraal Galaal dagaalkaas wuxuu ku lahaa yacni kaalin aad iyo aad muhiim ah, oo dee dhulka aad arkaysaan ee baaxaddaa leh ciidankii uu isagu hogaaminayay ba xoreeyey. Waxa kaleen taariikhda rabaa inaan maanta dadka Soomaaliyeed u sheego, ciidankeennii dagaalkii 77 galay wuxuu ahaa ciidan tayadiisu aada u sarreyso, oo si kastaba uga awood badan ciidankii ay la dagaalamayeen Itoobiya. Ciidankeennu markii uu qabsaday Qabri Dahare oo bartamaha dhulka Soomaali Galbeed qiyaastii ah, wuxuu Mangistu Haile Maariam shiriyey dargigiisii uu yidhi, ciidanka Qabri Dahare qabsaday waa ciidan inaga taya fiican. Laba arrimood marka la fiiriyaba, way inaga taya fiican yihiin tababarka ay qabaan, waxay inaga taya fiican yihiin qalabka ay haystaan. Innagu waxaynu kaga taya fiicannahay ciidanka cirka, laakiin ciidan cir dhul ma qabsado. Hadduu 6 bilood oo dambe sii socdo, waxay inoogu imanayaan Addis Ababa. Waa marka siyaasadda Itoobiya ee uu Mangistu Haile Maariam aadayo Moscow la kulmayo Brezhnev. Waxaan isleeyahay Galaal taariikhda dagaalkii markii laynagu soo jebiyey, ciday nagu soo jebisayna Itoobiya ma ahayn, waxay ahaayeen Kuuba, Jarmanka bari, Yeman oo cadan ahayd, iyo Liibiya iyo Soviet Union-kii oo waxa la yaalay waxay isticmaalayeen qalab ahaa iyo raashin ahaa.
bixinayay anigu galbeedkaas kolkaan ka soo noqonay dagaalku jiray waxaan soo dhex marnay oon arkaynay diyaarada taangiya dhigaya ciidamadeenna hortiisa waxa weeye kolkaa awoodda noocaasa ayaa horta ciidankeenii lagu soo jebiyey markii aynu jabnay galaal waagaasaanu isbarannay waxaa kale een aan bartay waagaas oon dagaalkaasun ku bartay jeneraal indhaqarsho oo dhagax buur oo ciidankeenna gaar ahaan taangiyadu ugu geeri badnaayeen meesha dhagax buur waa magaalo buuro sidaa ugu hareereysan yihiin tog baa dhex mara jiilaal bay ahayd baalkan la yidhaaha jiibka taangiga dila jiib waxay ku dhex jiraan toggaas marka meel karindabayl la yidhaahba ciidankeennu ka soo degaa dhulkaa bannaan kolkay soo gaaraan ay soo gaaraan qiyaas uu ka toogan karo ayuu mid u dili jiray indhaqarsho waxaan ku xusuusnahay isagana inuu karindabeyl madaaficda goobta ku rakibtay oo ciidankii etoobiya dhufays kasta ay ku jireen uu baabiiyey dhagax buurna ciidankeenni gacanta u galay gashay ogolkaa habqan ay ku baxeen jeneraalkii ciidanka madaxda ka ahaa meel la yidhaaha cobole ayaana niyo cabdi maxamed amiin ilaahay u naxariistee dhagax buur intaan ka baxnay galbeed baan u socnay waxaan ugu tagnay wiil geel jiraa oo janankii ciidanka dhagax buur madaxda ka ahaa dareyskiisii labisan marka waxa weeye laba jeneraal wadaniin naftooda dalkooda u horay laakiin dagaalkaa ka badbaaday ayay ahaayeen waxaa aakhirkii aniga iyo galaal 79-kii baarlamaankii dowladdii kacaanka ayaanu labada iyaguba xubin ka noqonnay 10 sanaan ku wada jirnay si gaaraanu isu barannay si gaara ayaa waxaa weeye laga soo bilaabo waqtigaas aanu aada saaxiib ahayn dagaalkii ahliga ahaa ee halkan ka dhacay kama uu qeyb gelin galaal kama uu qeyb gelin weliba afkan ku dhufanayahay dagaalkii qabaa'ilku halkan xamar ku dagaalameen kama uu qeyb gelin kama uu jirin wixii ka dambeeyey ee dagaal ahliya dhacayna kama uu qeyb gelin waxaan ka xumahay oon aada iyo aada uga xumahay laba arrimood maantana aan sheegayaa oon dadka soomaaliyeed u sheegayaa midi waxa weeye jeneraal indhaqarsho in ciidankaas labadooduba yacni marnaba xil kama ay qaban ciidankii laakiin indhaqarsho ayaa kolkii dowladdani ada loo dhiibay inuu ka noqdo taliyaha ciidanka soomaaliyeed waan ka xumahay in laga qaado wiil dhallinyaraha lagu bedelo talabaadeen maanta aada uga xumahay een ka tacsiinayaa waxa weeye waa geerida dagaal galaal ee xaqdarada ah anuu cid dishay galaal war uma hayo laakiin waan ka xumahay cid kasta oo dishayna ilaahay nacdashiisa dusha ka saara ayaan leeyahay.